وانا تيرمينال شركه وين او غاز كجمله كو كيني سكايدن ايسا ان عمرك وريسي مقصله هي جلينايو الحمد لله ان غاز كنتبا اما ال بي جي هو مهم هي هي نولوشه بني ادمكا وحونا ماشي كساريا استعمال كدخوشه يو حافظه يو جريست جيدها يو اما يرينيا ماشي كساريا فايدو لي وحكو كا حاجه نظافه حاجه بدال انت درستا حاجه كو كرنت انتو وكسهلن هي دبتي انت لا شيدي سي فود ان لوغو دارين كرو انتدي فايدي سو فربدان تاي رنتي الهي بانو مهدينينا انو مشروع عاش هدا سو دمااداي او لا لا افتتاحي عمل لفري الدلك هي دك كان فايده بدل وليها ولاكي سو دو واتا الا انتو كلا يا كف ايدي سكرتو او تلقشين حرونتان اد فرتين والله شان كرو تن وي اما 10000 سي بي ام طبعا كرو سي بي ام اي غادي كان لبا تانجي او كيبا ايتا 2500 ان كونسومشن كا هدا مغالدا 2000 او تن ايا لو قياسا بشي marka reserve 3000 ayaa markasta ka sareysa waxaa loogu talagalay marka baahida inuu daboolo 2-3 sano soo socota hanisle waxa ka faa'iideysan kara marka bal kooban ka faa'iideysan kara laakiin hadda South Central ka Soomaaliya inta ku xirnayd Muqdisho aad ayuu u kafeynayaa ama uga badan yahay baahidoodii wata bulshada Soomaaliyeed ee rabta inay ka faa'iideysato adeegaas oo ay helaan sidoo kale kara adeegu waxa ku heli karaan waxa jira shirkado tafaariiqeya oo terminalka ku xiran oo iyagu la delivery-gi sameynaya oo cylinder-ada buuxiya waxay haystaan meel ay station yaryar oo refill ama meel lagu buuxiyo gaaska ah kuwaas ayaa waxay ka qaadanayaan terminalka si jumla ama si tank weyn oo 25-23 ee meelahaas qaada waxay geynayaan station-ada ay buuxinayaan tankiyada yaryar ama cylinder-iski cylinder-ras ay dukaamada iyo meelaha lagu gado iyo xaafadaha dhan la gaarsiina marka ila tuulooyinka degmooyinka waa loo qaadi karaa wax dhibo male waa shaqo fudud oo yaani ay hadaba gacanta ku hayaan local-ka shirkadaha oo tafaariiqda ka shaqeeya waay anaga hadda waxaan u faa'iideynay inoo gaas ku goon gaas jumla u yaalo ayaa qiimo ahaan ka jaban yahay kii hore oo lagu keenayay ISO tankiga ama laga soo container looga soo dhoofinayay dibadda Soomaalida wax adeegan dhawaan gal ayuu ku yahay horena waxa ugu tiirsanaayeen dhuxusha sidee bulshada Soomaaliyeed aqoontooda iyo fahamkooda ku aadan oo u soo kobcaya wallahi horta gaaska aqoontiisa Soomaalida ku liidataa aad ma yaqaaniin mid kale hubiya gaas wax liiray iska dhawaan gaaska inuu wax dilay ama qarxay ama baabiinaayo ama uu gubanayay aaminsan laakiin sidaas ma ahan gaaska waa aalad sida aad ula macaamisho ah oo arruntii in laga taxadiro haddii laga taxadiro waxaan is leeyahay dhibkiisu waa yaraanaya waxaa soo haray dadka Soomaaliyeed ma yaqaaniin isticmaalka gaaska inta badan marka waxaan ku rajaynayaa inay fahmaan in gaasku ka dhibyar yahay dhuxusha ayna ka faa'iideystaan aysan jirin khatar fara badan oo yacni sida Soomaalida ay isugu sheegto oralka ama ay theory-ga ay isugu sheegaan ay leeyihiin gaaska waa khatar iyo qarxa iyo guriga hadii la keeno oo guba ma jirto marka inay gaaska ka faa'iideystaan waxu karsadaan una uga qiimo jaban yahay runtii dhuxusha iyo xaabada labadaba ka qiimo jaban yahay jawaab dhuxula iyo cylinder-ka gaaska xajmigiisa 13 kilo yahay waxaan maleynayaa iska dhow yihiin ay san kale lacag yareen waqti badan la isticmaali karo kan marka dadkii fahamki umba ka maqan insha Allah wacyigelin iyo in lagu dadaal dadka in la fahamsiiyana waa soo jeedinaynaa ama meediyaha social media dadka inay u faa'iideeyaan gaaska isticmaalkiisa iyo in shirkadda liftigeedu ay keento stoves ama jikooyin yar oo wax lagu kariyo si ila IDBs-ka ay u isticmaali karaan gaaska uga faa'iideysan karaan iyo dadka dabarta yar. Waa xaruntan ku filan tahay inay xalliso baahida ka imaanaysa bulshada caasimadda iyo deegaanada ku xeeran oo ku xeeran ganacsigeed. Waa si weyn ayay ugu filan tahay waxaan dhihi karaa waa ka badan tahay aan kugu yiri hadda isticmaalku waa 2000 iyo wax ka agdhow terminalka la dhisana waa 5000 marka macnaheedu waa fahmi kartaa 5000 hadii la keeno oo bishiiba la isticmaalayo 2000 ama 2500 maximum 2500 waa reserve baa weli la sii haystaa marka midda kale waxay shirkadu ku jirtaa shirkad kale oo weyn inay gaaska ka soo qaado oo basekeedu yahay Zanzibar oo mar waliba ku keenaysa 3-4 beri gudahood ku keeni karta maalinta dalabka loo gudbiyo oo lacagta loo shubo ku keenaysa gaaska
marka insha Allah hadda kadib ma jiraysaa kala go horey Soomaalida shirkado yar oo xajiray ee dalka dibadiis ka keeno ganacsigan ee gaaska hadda terminal weyn la sameeyay qiimaha maxaa iska bedelay qiimaha waxa leeyahay wax badan iska bedelaya oo qiimaha jumlada ah ee lagu soo qaadayna uu ka duwanaa ciidda fariiqba ay wato lagu keenay ayso tangiga ee mid ka tafariiqda ay hadda suuqa lagu gadanayo hoos ayuu dhici doonaa waxaan u maleynayaa inuu gaari doono nisbka $22 $18 inuu gaarayo aad u rajeynaa ka soo hadda confirmation DB karin oo aan anigu tafaariiqda gacanta ku haynin jumlada marka laga fiiriyo wax badan ayaa laga dhimi karaa dadka shacabka mid kale gaaska dadka la baro boolasi ah ayaa jirta oo siyaasadda la rabo in gaaska la raqiisiyo si dadku u fahmaan gaaska isticmaalkiisa oo dhirtu badbaado marka uu ka raqiisan karaa saas badan saas aan rajeynaa insha Allah waa taa u dambeyn fariinta bulshada warbaahinta qaranka ka dhigaysanay su'aalo wadaagaysa maxay tahay waxaan la wadaagayaa wasalaam ee marka koobad marka labad waxaan ugu hambalyeynayaa in la helay gaas oo ku filan baahida shacabka Soomaaliyeed ee dhigaysanaya waxaa kaloo ugu baaqaa in ay ka faa'iideystaan oo ay guryaha silindarro iyo stoofka wax lagu karay ama jikada gaaska ay keenaan ayna ka faa'iideystaan gaaska si dhirteena u badbaado oo dhirta iyo environment-ka deegaanku ay u badbaadaan intaas ayaan ugu baaqayaa dadka.